halkan waxa noogu haya geeraar qurux badan in Ridwaan wuxuu tiriyay saaxiibkii isaga ayaa inoogu sheekin doonay qisada ugu bixiyay iyo sidii uu yimid geeraarkan waa jacayl saranseer baa la yidhaahdaa saranseer saranseer waa sida aad sheegtay hortay saaxiibkii weliba nimaanu faamilina nahay xagga faamili ahaana ayaanu habeen is wareysanay dabeetana wuxuu warniyo inaan taasaa jirto oo dee aniguna runtii ma garanaysa aad baan haa ugu dee ma garanaysa hanqal taagayoon doonaya iyana waxay tii dee fish tun baan gashaday fish tun baan meel kale gashaday bal afka noo micnee fishtan meel kale gashay qalbigaa meel kale ku laran weeyaan fishta meel kale ha gashay ina daawadayaashina daawanayow ay markaasaan dabeetana idhi dee haddaba waynu baktiinaynaa marka dabkaynu ka baktiinaynaa markaasan dabeetana haa markaasan inagu dib u koranta garayna inagu korantadeenna ku xidhanayna dabeetana geeraarkanoo aan iyadii ma garanaysaa ayaad u samaysay laakiin ma aragtay inantii geeraarkaasu ma gaadhay ma fahanto dib muu soo noqoto maestri walaa halkaa rag baa ku jiray ku noqo geeraarka marka waxaynu haybadii dadka u siin karnaa hadiyad uga dhigi karnaa qof kasto saaxiibkii fishta dhinac kale laga gashaday haa kal wuu isticmaalaya si fiican magac hortay kumaad xusino waataan uga dhigay public dadka maasha allah qof kasto fishta la gashaday ka soo saaro geeraarkaa kaga soo saar wowgiyo maanso sumadiisaba geeraar weli waan sudayaaye sadarkiisa ilwaado adan kula socdaaye sifahaaga wanaagsan lama suuri karaaye qalbigaa ku casu qalbigaa ku salaamay qalbigaa ku salaamay sadrigaa ku casuumay hasaluugin dhankaaga hasaluugin dhankaaga saxariirta adduunyo laba saami ku yeesha osadkooda ku maala kob sareeda wanaag leh alla saatira weyne intuu sawdka ajiibo oo sadaashu rumowdo ehelkooda oo seeran sawjad loo hiranaayo iyo sayga dhigeeda sacabtiiran arooska laba soor ku wadaaga uba saalaxa yeesha nimcadaana sariigta oo sareeto abqaala samad weeye ilaahe waa samiicu basiire intuu sawdka ajiibo oo sadaashu rumowdo sabadeeda hargeysa salli aan ku dekayno saqdhexaadka halayna saqdhexaadka habeenna aan sariirta ka aadno farxaddaa sahankeeda markan seeska dhigaayay inta sawrac gayaan leh adigaa u satroone sibiq qoran ku eegay sidan kuugu sureeray sahwigaasi iqaaday ee salaadan u joogay ragcadii laba seegay quruxdaada siraadka sawirkaa qalbigayga safxadaa dhex muquuray dhamilayguba saaqiye sinta dheega isaaro hasarseerin gacaalo sinjigaagiya haybta sarwanaagii tolkaaga adigoo soocankiya sawriciisa midkaasi cidi saafi aqoonin haysasiinin walaale labas laaga sinaaday xadhigooduna soo han salka bayska ahaaday isma seega hayaane saxda way ku aroori wasalaamu wakiile haddii saatir ajiibo subax waynu midoobi